wasiirka xidhiidhka wasaaradda horumarinta maaliyadda jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Ibraahim Yuusuf Salaaf ayaa tababaro soo xidhay 30 sarkaal oo kala socday wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ee dalka. Tababarkani ayaa daaranaa habka baadhista gudaha. Tababarkani oo socday muddo 3 maalmood ah ayaa waxa qayb galay wasaaradaha maaliyadda, ganacsiga, cadaaladda, guriyeynta, hay'adda wadooyinka iyo hay'adda shaqaalaha dowladda ee jamhuuriyadda Soomaaliland. Ujeedada tababarkani ayaa ahaa kor u qaadida aqoonta iyo xirfadda aasaasiga ah ee la xidhiidha baadhista gudaha ee wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda. Ugu horreyna waxaa halkaas ka hadlay agaasimo ku xigeenka waaxda baadhista gudaha ee wasaaradda horumarinta maaliyadda jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdirasaaq Khaliif Aadan, waxa uuna ka warramay tababarkani iyo muhiimadda uu lahaa kasoo qaybgalayaasha. Tababarkani wuxuu qayb ka yahay tababaro qorshaysan oo wasaaradda maaliyadda ay ugu talagashay sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadaha, aqoonta iyo kartida hanti dhowrayaasha gudaha, haddii noqoto wasaaradda maaliyadda iyo haddii noqoto hay'adaha kale ee leh hanti dhowrayaal gudaha. Wasaaradda maaliyaddu booliskeeda waxaa ka mid ah sida wasiirka iyo wasaaradda ku-xigeenka agaasimaha gudaha ugu hogaaminayaan inuu institution kasta yeesho hanti dhowr gudaha iyo nidaam isla xisaabtan oo hufan. Marka tababarkan wuxuu daba socday tababaradaasi loogu talagalay sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadda iyo aqoonta hanti dhowrayaasha gudaha ay leenahay si loo helo warbixino quality-gooda ama tiyadoodu sareeyo, kuna beeskareysan international best practice-ka ama standardada caalamiga ah ee loo diyaariyo warbixinaha hanti dhowrka gudaha. Wasiirka xidhiidhka wasaaradda horumarinta maaliyadda Muuse Ibraahim Yuusuf Salaaf oo tababarkaasi rasmi u soo xidhay ayaa ka qaybgalay shaqada dardaarmay inay ka faa'iideeyaan aqoontii ay barteen isla markaana ay ku dabaqaan shaqooyinkooda. Waxa uuna ka warramay siyaasadda wasaaradda maaliyadda ee dhanka baadhista gudaha. Runtii wasaaradda maaliyadda waxaan xusi karnaa in ay yihiin meelaha aanu haddaanu ka shakino ama meel wax ka dhacaan, maadaama kharashkii dowladda iyo dhaqaalihii dowladda iyo dakhligii dowladda aynu gacanta ku hayno inay ka mid yihiin meelaha aan u doo fadhiisano wixii sixitaana waaxda aan u doo fadhiisano. Runtii halkii wax ka khaldamaan loo diro, iyagu soo asaskareeya, soo eega recommendationska iyo talooyinka ay keenaan, runtii aan horgelino annagoo doonayna inay ku dhisanto oo ku saxno kula toosino. Waxaa kale hay'adaha kale waxaan ka rajaynaynaa in arrintaa hirgelinteeda iyo maxaan ku lahaday dhammaystirkeeda iyaguna ay ku tala galaan. Ugu dambeyn, aad iyo aad baa mahadsantihiin saddexda shaarkan joogteen, waan idiin mahadcelinaynaa. Dee wuxuun baan idinku dardaaraynaa oo dardaarankayga u dambeeyey yahay inuu yahay cilmigana barateen cilmi aad iyo aad u muhiima. Runtii meelo fogfog iyo waqtiyo badanay inaga bixi jireen, laakiin Ilaahay mahadii maanta aynu halkeennii iyo guryaheennii iyo maxaan ku lahaday magaaladeennii iyo waddankeennii aan ku helayno. Dee cilmigaana ka madha dhalisaan, hirgelisaan, hadday tahay qaabaha qaabka baadhista iyo hadday tahay qaabka warbixinaha, labadaba aad ku salaysaan manualiska iyo procedureska iyo guidelineska laydin baray ku salaysaan. Dhankooduna qaar ka mid ah qabgiraashii ka faa'iideysan tababarkaasi ayaa ka waramay aqoonta kala duwaneed ee ay ka barteen halkaasi. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi, warbixinta.